سومالي لان ايا بورتا غالي باحو ديرتاي لبقو تو سيقارا او تبابران كواسي او كاتر سان عيدان كا غالب كسيدا يدو اي مركي هوري كسوغنا ايان عيدا مدى ار اريو دا او كاتر سان كوا نبتقليا دا كواسي او اي دوان كب هادو سيقاد ما او قيساتي خساري قد دا بيشة قرحيكي صوتا لابا دا سي فرطا ودناها كاقا قبطاي ايا وحا اي سيها الحالي لاو تاقين بورتا غالي باح حريد نوعي ايا كدا حايا حبناها وضياشا اه يدبلي دا بورتن كجرده ملوغان كرا نتيتا دا اي كلاكل مين يو ويشيغا اي كوقا بشي جاب هدا تن خلخل كجليسي نبت جليا دي ديگان كاسي وربحنتي انو واحا قايبكا اه سفر كمدحوين موسى بيحي عبدي ووغوشا هايستي قبالة باريغا اي جمهورية دا سومالي لان وحانا اسبر بر سعودة باق عدا تن كوصو عانا ما شاي نبت جليا دا ايو دموقراتية دا هرو مركا اه اي خلاف سياسة دي دو فقادي محوية هاي سفر كاوچيت كمدحوينها اي وقت كان حادر كاو كتغي مقالة بربرا اي حارون تقوبل كساحل وربحين تيننا اي نكسو كوبي ناوراركي وقدن بي قد دا بيلاها قرحيكيس ايا كاان ببحاي مقالة هرقيسة اي عاسمة دا سومالي لان ماان تقلين كيدحة وحاسي كا سفر هرييي قو توين كاترسان عيدان كملاتيريغ اي جمهورية دا سومالي لان كواسي او سوغا ايي امان كا ينبت قليا دا ديگان مدا بورتا قعن لباه ومدوين كيو قدن بيسيبا اي كوچرين غاق دبلي اا قواسي او خلخال قليي امانك اي حسلوني دا دعدد يو قدن بيسي اي رقاني سمييان ايانا سيوين حكومة دا اوغا عراي سيساي يقو عيدا مدا ار اريو دا اي جمهورية دا سومالي لان سيقاد ما اوغا عصاري قدي دا تن او حبنا كاترسن لغو تون سي هاينا جبهدن يقو قدن بيان ايا وچيت كسفر كودو وحاوه sida ay la wareediyo xuquuqaal ino xaqiijiyeen sidii ay u kala baajin lahaayeen guutooyinka ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo inamada ku sii sugnaa buurta gacan libaax ee khasaaraha u geystay ciidamada RRU-da qorshaha xukuumadda ayaana ah in la go'doomiyo jabhada tan maadaama aanay awoodeedu badnayn khalkhalgelinteeduna ay tahay mid go'dileyn ah oo aanay marnaba u soo bareerin ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland yelo wareediyo ka dabadeed la helay ayaa waxa ay sheegayaan in gudidu ay si toosa isku qaabileen jabhada buurta gacan libaax iyadoo in muddo ay ka wada hadleen xaaladda nabadgelyada ah iyo sida ay u badbaadi karaan ragani gudida tan ayaa waqtigan haadirka ah waxa ay u socotaa waanwaan iyo nabadgelyo sidoo loo dhigi lahaa dabliida ku jirta buurta gacan libaax iyo ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland xaaladda siyaasadeed ee cakiraninaha ay u soo gabagaboobi lahayd beelaha bariga burco ayaa iyaguna arintaasi talaabooyin ka qaaday muhiim ah kuwaasi oo sheegay inay dhexdhexaad yihiin nabadgelyaduna ay u dantahay dhammaan deegaamada Soomaaliland oo waqtigan xaadirka loo baahan yahay in halkaasii lagu soo gabagabeeyo ismaandhaafka siyaasadeed ee ka dhashay doorashooyinka oo aanay jamhuuriyadda Soomaaliland soo gaarin khasaare intaa ka badan hase yeeshee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ganafka ku dhuftay haddii aanay dhacayn in la soo qabto ragga buurta gacan libaax ku jira kuwaasi oo la maxkamadeeyo iyaga iyo ciddii ka dambeysayba go'aankan adag ee ay qaadatay xukuumadda Soomaaliland ayaa ah mid khasaare iyo faa'iideba keeni kara hase yeeshee ilaa iyo hadda lagama yeelan wax wada xaajood ah dhacdooyinka ka soo noqnoqday gobolka saaxil deegaanka hoos yimaada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa safar ugu kicitimay gobolada bariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ugu horeynba mashaariic ka dhagax dhigay mid kalena xadhigga ka jaray magaalada Birbirre ee xarunta gobolka Saaxil. Ilo wareediyo hoose ayaa noo xaqiijiyay ujeedka safarkiisu inuu ahaa kormeer iyo indha-indhayn horumarka waddanka ka socda ee ay xukuumadiisu horseedka u tahay. Lama oga safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu gobolada bari hore ugu sii mari doono iyo inuu halkaasi ka soo laaban doono. waxa aan iyadana la ogaan karin halka ay salka dhigi doonto xiisadda siyaasadeed ee ka aloosan jamhuuriyadda Soomaaliland iyo halka ay la iman doonaan gudida beesha garxijis oo waqtigan xaadirka ah isku maqan xukuumadda Soomaaliland ayaan iyaduna la ogaan karin talaabooyinka ay qaadi doonto saacadaha soo socda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed